midowga musharaxiinta xildhibaan ee haweenka Soomaaliyeed oo kulan ku yeeshay maanta magaalada tan Muqdisho ayaa waxa ay tilmaamay in loo baahan yahay in qoondada haweenka 300% si cadaaladda looga helo maamul goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir. Kulankan oo ay taabagelinaysay hay'adda AISA ayaa waxaa si qoto dheer looga hadlay si buuxda xuquuqdooda ay ku heli lahaayeen haweenka Soomaaliyeed ee u tartamaya xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Waa kuwana qaar ka mid ah haweenka musharaxiinta oo goobta ka hadlay. Initiative-kan ama midowgan ma aha mid haraaya oo ku eg keliya baarlamaanka marka la dhaafo. Wuxuu sii soconayaa ilaa muddo sii soconaya. Gabdhaha heleen baarlamaanka waxay ka shaqaynayaan gabdhaha kale oo banaanka jooga ama xildhibaan ahaadaan ama yey ahaan inay u heli karaan shaqooyin, inay ka dhigi karaan muxaarada wasiir, inay ka dhigi karaan gaasiliyaan, inay ka dhigi karaan safiirado ayuu usoo urbisan yahay. Waa madal loogu qabanayo ama midow loogu qabanayo haweenka shaqadooda future-ka. Waxaa kaloo muxaarada midowga oo muxaarada oo ku lug lahaanaya gabar kastoo dulmisan meel alla meesha ku jirto. Anaga haween aan nahay, maadaama haween aan nahayna waxaan ahay lafdhabarta. Dhowr jeer meelo badan waa laga sheegay inay lafdhabar inaan nahay. Taqaatiir aan nahay, looyar aan nahay, waxaan ahooy ma korinaysaan nahay. Mar kastaan ku celceliyaa madaxda sare oo dhan hooyaa soo saartay. Maadaama hooya ay soo saartay, waa inaad inaan ka mid noqono miiskii oo anaka aan ka talin laga talinayo waddankii inaan ka mid noqono. Sanadkan doorashadan doorashadii ka horeysay aniga gudiga ilaalinta kootada gabdhahan ku jiray waa ka diciifsaneen intaan hadalkaygu waxba ma goynin. Magac ahaan waa tilmaamaneen laakiin awood ahaan ma aanan dhisnayn. Maantana meel walba shir ka socda, shirkii labaad oo aan ka qayb galay waaye maanta oo ka dhacay halkan hotel oo looga hadlayo arrimaha dumarka iyo qaabka doorashooyinka. Maanta gabdhihii intay isku yimaadeen inay bahoobeen oo xooggoodii ay mideeyeen iyagoo hal af ah, iyagoo waxay maqli jiray aroos wadareed, iyagoo musharax wadareed sameysteen waxay noo tahay ammaan gooni ah. Xilliga annaga aan gabdhaha xuquuqdooda u doodeynay 2011 ay kasoo bilaabatay, gabdhihii joogayna qayb ka mida waa joogaan. Maalintii la sameynay Somali Women Without Border inay gabdhaha Soomaaliyeed xuduud walba ay joogaan, waddan kasta ay joogaan, ay midoobaan, ayna ka tashtaan aayahooda. Boorka dhabarkayga waxaa ku xardhan hoob hebel, hoob hebel. Laakiin aniga iyo walaashay Madiina Caamir hoob 141 ayaan iska leenaa. Hoob 141 ayaan leenahay, kaasoo macnaheedu uu yahay beesha annagu aan ka dhalanay siday hore u sheegtaba waxaan leenahay 4 kursi haddaan nahay abgaal marka laga tago harti abgaal. Waxaa nasiib daraa marka 4 kursi in sanad walbaba ay ku soo baxaan 4 rag ah. Waa wax aad looga xumaado. Caqliga waaqacana ma qaadanayo. Waxay la tahay Madiina Caamir oo walaashay ah xilligay soo shaqayso adkaa maalintii musharaxnimadeeda ay soo bandhigaysay anigu waan ka maqnaa. Madiina iyo aniga 141 146 ayaa naga wada dhexaysa. 4 kursi aan leenahay, 4 kursi waxaan ka sugeynaa cabashada guddiga khilaafaadka, guddiga doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Intaba waan geynay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeellena waan la fadhiisanay in kuraasaas ay mid noqoto gabar. Sanadkan waxba xeerin maheyno, gambadaa tuuranaynaa, waa ka adagnahay ragga. Waa haddaan wax isu sheegno sida hadda u midaysan, haddaan u midowno waa ka adkaanaynaa. Muhiimkeenu waxa waaye qarankan inuu meel gaaro. Haddii gobol kaste ee soo dhiso waa hagaagaynaa, kulligeen waa hagaagaynaa. Mar labaad, mar saddexaad, waxaan ku mahadcelinaa ra-iisul wasaarihii noo qoondeeyay wax aanan weligeen arkin ee yidhi gabdhaha qoondadooda waa in la adkeeyo. Waxaan kaloo ku darsanaa gobolka ani aan ka soo jeedo, gabdhaha midka ugu necab waaye in laga yeelo maaha Prime Ministerkan ha layga gaarsiiyo fartiintaas xafiiskiisa dadka joogo. Hadda waxaad arkaysaan 2016-kii xildhibaanka ma soo gelin aqalka sare, kama soo gelin. Hadday ka soo gashana mid reerkeeda lagu dulminayay oo loo diiday kursigaa soo gashay. Sanadkan ma yeelayno. Aqalka sare waa inay gabar ku jirtaa, waa inay gabar ku jirtaa. Maanta waxaan halkan aan ka caddaynaynaa si oo wadajir ah
si isku duuban si dhamaan ee gobolada oo dhan galmudug budland ee jubaland ee koonfur galbeed hirshabeelle ee gabdhaha waqooyi iyo gabdhaha ee gobolka banaadir inaan maanta nahay dhamaanteen annako isku duuban ee musharaxiin waxaan halkan aan ka shaacinaynaa oo ka cadeynaynaa si oo wadajir ah inaan nahay musharaxiin u taagan baarlamaanka in labada aqal hadduu ilaahay idmo mar walba waxaan u taagannahay annaga inaan xaqiijinno qoondadiina gabdhaha soomaaliyeed waxtarkiina waa waxaan meesha lagu soo koobi karin gabdhaha soomaaliyeed wax badan ayay qabteen waxaan leeyahay hambal iyo soo dhawaada idin leenahay garabkiinaan taagannahay waxaan u taagannahay inaan mar walbo xaqiijino odayaasha dhaqanka maanta annagoo fursadan ka faa'iidaysanayna waxaan rabnaa gabdhaha inaad soo saartiin hadduu ilaah yidhaaho maanta waad fadhidiin waad maqlaysiin gogashaan waxaa dhigay gabdhaha musharaxiinta ayaa dhigay ummadooga musharaxiinta inaad gabdhaha soo saartaan aad garab istaagtaan hadduu ilaah yidhaaho waa u baahnaa inaan ka qayb galno baarlamaanka maadaama aan wax badan soo joogno xoog dadka soomaaliyeed asluubta biilka kuna ciidamada qalabka sida meel walba ay joogaan waxaan rabnaa inaad garab istiisaan annaguna aan garab nasiino mar kasta waa isku baarannahay walaalaannahay waana istaageernaa waa inaan qoondadeeda saan ku soo dhacsan karno aan ku soo dhacsanno haddii ilaahay yidhaahdo ilaahayna waxaan ka baryaynaa inaan qoondadeeda ka helno oo nala siiyo cabdiraxmaan kambaal goobjoog